Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu walaalaha garbahayga oo kusoo dhawaada weelkii dunida iyo waxtarkii bulshada aniga waxaan ahay xafsaa janalka aad naga daawaneysaan waa xafsa janal alaaba barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisaa islaaniga waa walaashin xafsayid soo dhawaada meel walba joogtaan waxaan allah subxaana watacaala idinka baryaa cimro dheer cibaado suban allah idin siiyo insha allah waxay inoo soo socday kitaabkeeni imtixaanaha ee la magac baxay baro boqol xadiis hase yeeshee intaan u gudagelin darsigeeni maanta ugu horeyn haddii ay tahay markii ugu horeysa janalka soo booqatay fadlan subscribe saar haddii aad horun oo joogtan like saar sheer garay asxaabtaada nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeeni afartanaad biidnillah بسم الله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله رواه المسلم نبينا ودقلين حريص كركي ساعته وحو لها صدقة مالك منس خامسو qof walbo cafiskiisa batane dadka qofka ku qaldama cafiya ee aan ka argoosanin naxariis badan ilaahay agtiisa darajo ayuu ka kororsadaa qof walbo isu dhuldhigan allah subxaana watacaala isu dhuldhigan allah subxaana watacaala ayaa kor u qaada sadaqada maal manus khaamiso yacni qofka hadduu lacag haysto $10 camal haddaa haysid oo aad wax ka bixis $1 waxaa malaysaa inay kaa yaraato laakiin barakadii maysan yaraan sidoo kale qof walba cafiskiisa bato yacni cafis badan oo cafiskiisa badan yahay yacni dadka qof ku qaldama cafiya naxariis badan ilaa agtiis ayaa darajo ka kororsaday qof walbo allah subxaana watacaala isu dhuldhigane allah subxaana watacaala ayaa kor u qaadayo insha allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga maanta waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayga sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu